وحشكي كما جرو موسى انه ولي وها من قبا دغال او دونيو انه دباته كلا سي غيستو لكن غامي هو ما انت كو غيسن لها دباتدو وا غاين هي مصبيحي ما انا صورتك قال اها انه سي ير دباته او غيسا دي الله كلا ان شاء الله تعالى مدحبينها اس اس سي خاتمه يا وها او كهدلي خسارها وحي كدعي لا سعانود شان لا تنكي بشن ان كو جيرنو taasi oo loo geystay ciidamada maamulka Soomaaliland hadal hadalkiisa waxa ka mid ahaa sida tan wax shaki kuma jiro Muuse inuu wali u ahaa muunqaba dagaal oo uu doonayo inuu dhibaato kale sii geysto laakiin gacmihi uu maanta ku geysan lahaa dhibaatadu waa go'an yihiin musabbiixi mana u suurtagal aha inuu si yar dhibaato u geysto hadii Ilaahay kale insha Allah ta'ala hadii Muuse uu isku dayo inuu dhibaato geystana ku ishaala dabka dhigista ku sameeyay waa u diyaar waana sugayaa insha Allah ta'ala diilaha ka dhigo waana soo dhaweeyay Muuse tacadigisa hadii marka la soo laabto inaan ka hor joogsan insha Allah ta'ala diilaha ay raadso een waxa kale oo meesha ka dhacday een dagaalkaas in lagu qabtay maxaabiis aad u fara badan oo aan tiradooda la soo koobi karaynin maxaabiistaas waxay isugu jiraan kuwa iyagoo dhaawac la qabtay iyo kuwa iyagoo bad qaban waxba gaarin la qabtay maxaabiista la qabtay ee dhaawac ahay waxa weeyaan 24 maxbuus weeyaan waxaan hadda lagu dabiibayaa oo lagu daryeelayaa dhaawacyadooda isbitaalada kala duwan ee magaalada Lascaanood waxa kale oo muusa laga qabtay 218 maxbuus oo bad qaba oo aan waxba qabin maxabiistan waxa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood maxabiistaas horena waa sheegnay haddana waa ku celinaynaa waxaan u dhaqmi doonaa si binaadmin ay ku jirto oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan maxaabiista caalamiga ah waxaan la dhaqmi doonaa si waafaqsan qiyamka iyo sharafta iyo habdhaqanka dadkan ay iska leeyihiin ay caado u leeyihiin baan la dhaqmi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo maxaabiistaas waxa ku jira saraakiil waaweyn oo aan u aqoonsanahay inay ahaayeen dambiyeelayaal dagaal waxay noogu eedaysan yihiin in ay dambiyeedii ka dhacay deegaankan iyagoo mas'uul ka ahaayeen gacantaan ku haynaa waa soo qabanay hadii Ilaahay yiraahdo waan ragii ugu sareeyay ciidamadii maleeshiyaadka ah meesha joogay markii la soo qabtay cadadii aan u qabnay iyo dhibaatooyinka dadkay u geysteen kulamaan aan dhicin waa isxakamaynay sidaa daraadeedna waa badbaadinay waxaanu ku siinay hay'adihii u xil saaraa maxabiista inay daryeelaan iyagaana gacanta ku haya okay bal intaasi aan hadalkiisa aan ku yareyno hadalku fara badna yaa 20 daqiiqo jumatan ayuu hadlayay madaxweynaha wuxuu ka soo hadlay sida halka ku soo bilowday oo dhaxtuur ahaa markii dadka mataqaan ay loo geysay dil iyo xeeritaan iyo dhibaato iyo badil waxa ku soo xigay waa soo socday dhaxtuurkii mataqaan aan ka yoo ku xigay bardoel baa ku xigay waxa ku xigay mataqaan qoriga basulkaha horsoo ila biir meesha mataqaan oo hadan la keeno intaas mataqaan iyo halka ku socday bal waxaan dul istaagi doonaa arrimahaas uu ka hadlay maxabiista la qabtay tiradooda inta dhaawaca inta la hayo inta maxkamadeen doono ninkii ahaa maxamed cambaashe wuxuu iska dhiibay dhanka iyo buldan wuxuu iska dhiibay iyadana mataqaan dul istaagi doona insha allah barnaamijkan waxaa la falanqeyn doonaa saxiifkay gooni oo arrimahan inta badan aad ugu dhiirrelo gooni soo dhow maxaa ka baxay hadalka madaxweynaha maamulka SSC khatum een ugaasha wax badan ayaga baxay een hadalkaan waa hadal een aad u dheer isla markaana aan la soo koobi karin een wuxuu ka hadlay qaabka een SSC ku soo argantay ilaa dhibaatooyinka loo geystay een wuxuuna sheegay in dibkii een ay soo mareen inay sagiga ar gudan Soomaaliland ha wuxuu kale sheegay hadii Soomaaliland isku dayday inay weerar soo qaado cabaa xumada ka dhalato musabbiix ayaa qaaday si fiican wuxuu sheegay in musabbiix uu yahay dictator ah oo dhigi cab ah een ummada Soomaaliyeed gaar ahaan SSC dhibaatooyinka uu geystana la socdo een wuxuu sheegay isla markaana hadalkii uu fahmay kula hadleen ha hadalkii uu fahmay kula hadleen hadoo lacal dagaalka la soo qaadana ina markaas noqon doonto dadka shalay ka eriyay ama xabiista ka qabsada hubkan ka dhigtay ee weli way joogaan marka wuxuu yiri aradaasi ayuu isku dayin mid kale wuxuu aad ugu mahadceliyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland maamulka Puntland wuxuu kala qaaday maamulka Puntland wuxuu ugu mahadceliyay in shacabkii ku qaxay qaabkii u soo dhaweeyeen iyo qaabkii uu dhaqmeen wanaagoodi aad ugu mahadceliyay wuxuu kala dowladda federaalka Soomaaliya ugu mahadceliyay dadaalka dheeraa ay ka geysatay
أنا هدي أنا محيرة أهالي تجارك استوى بجوكا السوق قرسينا الشعب كقحي مقال هذا أنا محيرة على صعنب إيه هدي أهالي دواعي إس إي قاطم دولة إن الدواعي سأبر كودي قطعي قال أنت إيه كجستين إن قرمز بدو مركزي كريحان إن سو مال الو هذا دقان تي دوات إيه كجستي لا صعنب سد حلاس أرم أو مهم واقن كذا سد حتى لفت سوحدا وحن طلبنا إن قف كست أو دولة كصعدة أما كصعدة قرمز بدو أما هيد على مكصعدة إن صوبه غلاس عنب واقن دوات إيه كذا على مش عيدا أديات مركز إنه ما تعلن ده سكيد بوحش شيء إن إس إس قاتم أنا قاعدي هل كان دار زمر تي دواعي بربر يدعوا عند مشا انتبه أصدر قادته لكن ده حتى يلقوا ذين جارين يقول لك جارين دواعي فرحة بدنا زمرين وعشة عندنا سين جوج عاد كبل عبين هذا اللي يكسبين إلى حدود كسمالا المركا أردت أسمعك طوي إن جوشة جارت إس إس قاتم إن إس إس كتشتو إن دجال كان هل كان كان دعوة نقدان dad ka heel wala noosoo gurmadan oo maad cilinayna yiri marka in xaaladda haddu xamaraysa dhaawacyada marka kale dhaawacyada ee hayaan ha dhaawacyada wuxuu sheegay in 4 ilaa maxbuus oo dhaawac in hayo in goon loo hayo salaadka magaalada saacan lagu daweynay ee waxa kula sheegay 208 maxbuus oo aan dhaawac qabin in la hayo oo caadi ah ee xabsi dhex lagay in xabsi dhex lagay xiran yihiin waxaan kula sheegay inay san ka argudan doonin maadaama saraakiish la hayna badan yihiin oo sheegay ilaa 12 sargaal inay hayaan sax oo faisal cabdi bootan uu sareeyo uu sareeyaa ha marka waxaan sheegay inay si qaato ma iska argudan doonin halka aan maxaa la raadaa in Soomaaliland naftigeeda asoo kama soo hanin laakiin anaga ku dareyno Soomaaliland gudaheeda waxaa lagu garaacayaa in dumarka RSC shacabka RSC ayaa lagu garaacayaa oo waliba dumarka ay ugu qabaan reer Soomaaliland ay ku garaacayaan leen waa dhulbaante oo ilmaha ay ugu dhashay taasoo ay idan Soomaaliland maamulkeeda ceeb ku ah ان اس قاتم نو حلو اما نقاب كسومالنمد له مخابيست اسو دوين iyo horumarka ay ka gaaran dagaalka اس قاتم wali waxa raaciin hay'ada caalamiga ah ee tusiyan mahabiist ha marka waxa kaaga sii daran hadda waxa maqan ilaa 7 tigniga oo meel lagu la yahay noo la yigeeri waxaan sheegay in اس gudeed ku maqan yahay dhanka dhaban saar iyo doojida iyo dhulka ana ku yaacen marka inay اس gudeed ku jiraa in dhanka bulnaan ku jiraan labada smid waa sababta dhanka maysan aadin dhanka mi aadin oo dhanka ku soo xireen way ku soo xirantay marka dhanka clear ku mid qaba dhanka dhulka dhulbaantahay hartida ku yaacay waa ka dhulkaas ku dhex jiraan ciidamada loo xir saaray ciidamada u diray in marka soo ciidamadaas keenaan soo qabtaan marka is qaatumo waxa amaleysa in dadaal weyn iyal ganweyn ay gashay ان غوشين تكنيك انت قبستاي الى waxaa la sheegay stator door tekniga noocyada kala duwan isugu jirto hada 300 iyo ka badan maxabees ninka laga qabsaday maanta inoo raad dagaal soo abaabula ama mar labaad madax soo gelin ama SSC adag tahay taas ceeb waaye waana adag tahay dagaalna saas kuma hirgelin karo marka fashilkii musubbi halkaas uu ku dambeeyay cagti joogsan weeyso marba ceeb la kulanta ceeb la kulanta kaaga darano hadana dhibaatooyin uu sameeyay in baa laga arbudeeyo aad iyo aad waa taas marka ninkii ahaa xaalna waan ka hadalnay madax aan baashin may gudbiye inka saaha buldam iskadi mahad abaashe in xaalada ku adkaatay sadaad warsan gali iskadi wal ha sida warkan hore ku sheegnay inuu warsan gali iska dhiibi doono saadaalineene ayaa run noqotay wuxuu la xiriiray odayaasha warsan gali wuxuuna ka codsaday in la badbaadiyo maadaama is qaatumaan ay gooni u raasanayso Soomaaliland ay gooni u raasanayso in mahad abaashe waa taliyaha guuta todobaad ee ciidamada Soomaaliland marka wuxuu sheegay in ninkaasi meel uu ku badbaaday si jir ee 10 gaar oo tekniga ah iyo 400 oo nin oo ciidan oo wada laakiin dagaalkan heel hartay ku jiray wasangir heel hartay ka mid ahayeen marka heel hartay markii laado waa majerteen iyo muxuu aha wasangiri iyo mataqanaay ninkii aha combe muxuu aha gir combe ya ka mid ahasna qayb kaga jirtay iyo kuwa kale saas oo ay tahay marka sababta wasangir isku dhiibay tahay marka waxaan ugu dhiibayaa horta SSC qaatay muujiyo si mahay waxa marka uu u baahan yahay meel uu soo maro inuu helo Soomaaliland waxa uu hadda qabato oo dhamaatay ha way dilayaan sababtoo ah argutii rabaan 400 inay laqdo oo hadda dhulbaanta ah ayay rabaan
marka in maadaama asaga Soomaaliya ka argusanayso ogyahay SSC inaysan dhaafin ogyahay oo singal inuu soo maro oo dhaayiga odayay halay dhaqo Soomaaliya saa ugu laabtay si qaatoon marka maad cabaash halkaas uu iska dhiibay ee odayasha oo singal inuu qaan ku qaatay inka soo dhawayaan kidibna si qaatoon ay la hadlaan 400 oo maxay la raa ciidanka iyo 10 ka tignikaana lagu wareejiyay si qaatoon horumar ay soo qabta galma noqon kartaa SSC ninka inay badbaadiso iyada loo jihay ee duulanka meshka bilowday intay bariyeen la hadlayeen walaalo ay lahaayeen kale waaye si kasayeer markii dambe xitaa laga saaray qabiilka haa saas waa ay waxay noqonaysaa in horta in ciidamada oo meeshaas uu ku qalday oo dagaal galiya 400 oo ciidan in la badbaadiyo tignikadaasna SSC ay ka faa'iideysato si ay ula wareegto laakiin ma hada cabaasha qaladaadka oo galay in ku maxkamadaya oo maxkamad la soo taago hadii dal lagu xukumay hadii xisdaal lagu xukumay iyo hadii SSC ay cafinayso in markaas horta in horta soo gelitaankiisa in culays weyn noqon doonta isqabqabsi waxa iman doono جامع سياد يبقى هكلا بيش أصيغ سجد جامع سياد وحاليا بركو إسي قاتم قدير السوكر إن لك صفته سيف يعني أمر أو كده شر لين هذا السود وينا ما دام تكن كي عيدا أو كنا إن تتكلم إن هم كان من دعكرت إلا السود وين وأنا كده تتكلم لاي مركا إن ما هذا عباش أنت بدل إن جوج عادك موسى تقالمين سيد الله سبحانه إن وحده مش يقول إن لقى عري مش يقول وتجي آه يقول وتجي هلك صدع قد بنجري أو جو بنجري إلى برع marka in mid gudbiye uu qaran dhanka Soomaaliya ardaas markuu xikeenaysa in si qaatoon in uu yaraan intee ka faa'iideystaan ninkaasi garabka ka jiro kaliya Soomaaliya dhankooda ka jiro waay intee ka faa'iideysan hubka ay ciidankana kala wareegaan asagana haday maxkamadana haday cafinaayaan inuu gudaha soo geliyo taasina qonaysa aad ma samtaa hay'ad wadiyal muqaalka shirkadaha tirana labadaba